in badan oo ka mid ah kuwa u boholiyoobay inay soo xajiyaan guriga Ilaahay una soo cimreystaan ee aan haysan wax zaada iyo nafaqo toona. Ilaahay subxaana wa ta'aala naxariistiisa ballaan waxay kaysantay inuu kuwa u sharci geliyay acmalaadii aad u fudud, kuwaasoo u dhiganta ajarkay ka heli lahayn xajka iyo cumrada. Waxaana ka mid ah camalada qofka tukada salaada subax jamaacana ku tukada, dabadeed fadhiista in yaroo Ilaahay xusay ilaa inta cadaadu soo baxayso, laba ragcadoodna tukada. Ajarka uu ka helay waxa u dhigan yahay ajarka xajka oo kale iyo cumar dhammaystiran oo dhammaystiran buu nebigu yidhi. Waa marka labaad ee qofka isa soo daahiriya weysa soo qaata ee gurigiisa kasoo weysaysta masaajidka yimaada ee ku tukada Masjidu Qubaa, ajarkiisu waxa u dhigmaa ajarka cumrada oo kale. Cumrada la cumreysto bisha Ramadaan dhexdeeda waxa u dhiganta xaj lala xajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka kasoo baxa gurigiisa isagoo dahaaro qaba una soo kaca dhanka iyo salaada faraalka ah, ajarkiisu waxa u dhigmaa ajarka qofka xajka soo xidhay uu helay oo kale. Qofka kasoo baxa gurigiisa ee u soo baxa salaada duxaa, kaa isagana ajarkiisu waxa u dhigmaa ajarka qofka muctamirka oo kale. Qofka diyaariya qof soo xajinaya ama base khalif uga noqda ehelkiisio ka sii reeba, ajarkiisu waxa uu helayaa ajarka qofka xaajiga oo kale isagoo aan laga nuqsaaminayn labadooda midkood. waxaa ka mid ah acmaasha xaj iyo cumro dhammaystiran u dhigma aanay cidina aanay gaadhahayn tasbiixda iyo taxmiida iyo takbiirta. qofku takbiiranaya amabase uu tasbiixsanayo uu taxmiidanayo salaad kaste 33 jeer. Abu Hureyra radiyallahu anhu ayaa waxa uu soo warinayay inuu yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii fuqarada ahaa, waxaanay ku dhaheen rasuulka ilaahay dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa waxay naga sareeyeen halka camalka iyo sadaqada darajaad aad iyo aad u sareeya. waana tukanaynaa siday u tukanayaan, waanay soomayaan sidan anagu u soomayno, laakiin waxay iyaga ayna dheeraadeen amwaashooda ay ku xajinayaan kuna cumreysanayaan kuna jihaadayaan ay sadaqadaysanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idinka waramaa arrin haddii aad la timaadaan cidda idinka dheeraysaad kaga dheeraynaysaan, ciddaad ka dheeraysayna aanay idinku soo gaadhahayn, kuna noqonaysaan dadka kuwa ugu kheyrka badan ilaa qof idinka waxaad samayseen oo kale sameeye oo kale. Saxaabadu habay ku yidhaahdeen, nebigu wuxuu ku yidhi waa inaad tasbiixsataan oo taxmiidsataan oo takbiirataan khalfa kulli salaa, salaad kasta dabadeed inaad takbiirataan oo tasbiixsataan oo taxmiid la timaadaan 33 jeer.